waa meydka allaha u naxariistee hooyahinta cabdi ibraahim oo ku geeriyootay rasaas ay isweydaarsadeen ciidan daacad u ah taliyihii xilka laga qaaday qaybta booliiska gobolka banaadir saadiq john cumar xasan iyo kuwo ka tirsan dowladda soomaaliya waxa ay deganeed duleedka magaalada caasimadda ah ee muqdisho balse maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaafadda shiirkole kula sugneyd aabbaheed cabdi ibraahim oo ku xanuunsanay halkaasi qadar sar alle ayaa u timid oo xalay ayay ku geeriyootay xaafadda shiirkole waa hooyo danyar ah oo dhashay 12 caruur ah ruqiya axmed shariif waa gabadha ugu weyn ee ay dhashay hooyo hindiya cabdi ibraahim waxa ayna ka warameysaa sidii ay wax u dhaceen hashaan shil yaloo gaabanaa ka dhacay hooyana weelo soo kulantii xabadda marka ciidana madaxa aga dhacday 3 saac camal ay ahayd markay xabadda ku dhaceysay marka xaafadda waa laga qaxay wax yare usoo noqotay iyada kasta yaree soo noqotay xabaddan ku dhacday madaxa dhanaa fuqay madaxa aga dhacday guriga usoo socota wax yaro alaabay usoo laabatay marka hore way wada baxeen kasta alaabtay usoo laabatay xabaddan qabsatay guriga ma soo gaarin waddada dhexda qabsatay anaga ma naqaana laakiin keligeed la tusay anaga wax kale wax gaarin maana arkin cunuga waa laga furay maxaalaa maskaxdan dhulka laga aruuriyay cunuga wax ma gaarin ayada wejiga hataa waa laga kasi waayay cunuga lee la aqoonsan magaalada muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay marsigelinaysay xaalad amni taasi oo timid kadib xilka qaadistii taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka banaadir shamis cabdi keethi warbaahinta city muqdisho